Bueno, Sam, hola Leal, me lo puedo decir, solo a la Netflix, o liderado Sweet Tooth. Ronati, él me gusta, él me sojo, él es sojo. Otro halo en iyo Naima isagoo gabadha loo yaqaan Ronaldi aad iyo aad umahadsantihiin labadiina gabdhood waa labada gabdhood oo kilix oo maanta xagga social baraha bulshada aan taageerada ka haysano. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalayaal. Tii aan daanka gudbo waxaan rabaa inaan ka hadlo Zayn Shiina magaciisa oo saxan ayaa noqon nigu soo qori doonaa halkaas. YouTube-kiisana hoos ayaan nigu soo qori doonaa linkigiisa. Zayn waa ilmo yar oo hadda soo kacay 20 jir, waa 19 jir, 20 ataa muusan gaarin. 3 sano ayuu waddankan joogaa. Aabihiis ayuu la imaaday, aabihiis aa keenay miya, mise wuu la imaaday miya, ma aqaan. Saa umasii wareysan halka. Marka halkan aabihiis la shaqeyn jiray oo isku meel ay ka shaqeyn jireen, balse waxaa dhacday aabihiis inuu waddankii kiraystay marka waddankii hooyo ku laabtay. Run ahaantii waxaan wada kulanay jimcadii, Zayn jimcadii wada kulanay. Aragtidiis ugu horeysa waan ka naxay. 3 sano joogaa cunuga, mushaarxuu qaataa $500 ayuu qaataa. Haddana waxaad arkayso $500 uu qaato bil walba. Kama labisanin. Sababta ugu labisanina waxay tahay bil walba lacagtu qaato toos wuxuu ugu diraa faamiliga aabihiis, maadaama uu laabtay oo reerkii iyo hooyo iyo caruurta sugayaan inuu biilay noqoto. Marka noloshiisa asaga gaar ahaan dhinaca u dhigay waxay noqotay inuu faamiliga sida u beelo. Waryaabaad gaaban tahay qof dheera ku weliyanaa markaan YouTube ka daawan jiray muddo ila socday ilaa YouTube-ka bilaabashadiis. Unahanti dhowr jeerna waan ka hadlay yarkaasoo dhibaataysan anigoo si fiican usii gudagalay. Marka channelka markuu qurtana waxaan adiga waan yar walaacsanaayo, waxaan islahaa ninkan nigo hadduu weli soomaalida ku dhex jiraa, nin soomaali u shaqeeya. Haddee markaa baraha bulshada dadka aad iyo aad ayay caan kaaga dhigtaa, dhaqso si kadis ayay ku socon baxaysaa. Marka waxaan isiri haddii aad clipkiisa soo geliso YouTube-kayga iyo asagoo kula fadhi aad wareysatay waxyaalahaas, nio noloshiisa amay halis ku sii gashaa taada meel ka qaban laadahay. Marka si fiican aan wada sheekaysanay, run ahaantii waa yar aad u firfircoon oo maskiin. Hadduu maanta wadada kaaga hormaato ood aad u naxayso siduu yani u kalsooni unasiib u maskiinsan yahay camal. Marka asalkayga horena hadde waxaan rabay inaan halkan keeno oo markaan wada joogno inaan isku meel joogno oo adig waxaan aniga qabo ila qabo, balse way isu suurtageli waayse taasoo asagoo markaa kasoo horjeeda taa ayada. Marka hadda waxaan aniga go'aan ku gaarnay aniga asagaba, marka ugu horreysa inaan shaqo helo, markaan shaqo bilaabo oo guri kiraysto inaan meel wada degno oo waxaan aniga qabo aan isla qabo. Teeda kale inuu Soomaali u shaqeeyo ma ahane, shaqo kale hataa ma shaqeyn karo. Sababta u shaqeyn karina waxay tahay 3 sano ayuu meel ku qufulnaa, meel ku xirnaa. Xaafadda meeshuu ka shaqeeyo, dukaanka iyo xaafadda Soomaalida
uma u dhaxeeyey saddexdaas sano. Sharci muusan samaysanin hataa ninka u shaqeeya hataa madaxa inuu ka orodo sharcigaas caam. Waa lagu dhiirgeliyaa dadka inay sharci haystaan. Waraaqda xumo aniga hadda aan ku shaqaysan karo iyo liyo ogoleena meelaha kumar hataa ma haysto. Sidaas ayuu yahay sida Soomaaliya ugu yimaada shalad saddex sano lagu joogaa. Marka in Soomaalida ku dhex jira ma ahane shaqo kale uu qaban karo ma lahan, sababta meel walba oo shaqo ka codsato waxay ku weydiinayaan sharci. Waraaqda xumo hataa ay kusoo siiyaan Home Affairs-ka waa laga aqbalaya, shaqo waa lagugu siinaya, waxaa la ogola inaad shaqaysan karto, waxbarashona aad geli karto. Marka si fiican adiga ayaan u wada hadalnay Cape Town, ayaan keenay meel waterfront yiraahdo, dalxiis kale aadaan imaanay kafe iyo waxaan isla cabnay cabitaan. Asigii haddana degdegaya oo hataa bishii hal mar ayuu fasaxelaa, hal maalin uu fasaxelaa, halkii maalinna laba saacadood saddex saacadood umaa loo ogolay inuu xaafada Soomaalida aado, lacag ka daro, soo laabto, uu dukaanka ku laabto. Fasaxdiisa dhan waa intaas. Markuu laabtay, isla markiina wuu laabtay, waxaan aad u jeclaanaa inaan wada caweysno oo si fiican u wada sheegaysano, balse waqtiga inuu saamix weyso. Isla markii buu laabtay, alaa kul xaal muusan soo wicin. Maalintii labaad ayaan wacay, waxaan ku yiri maxaa waad aamustay. Wuxuu dhahay niyo sidii aan u imaaday un dukaanka ugu soo laabtay, telefoonka waa laga qaaday. Ninkaan u shaqeynaya wuxuu yiri niyo telefoonka kuma hadlaysid. Xilliga markii la saaxanay oo dukaanka la xiray 10 saac iyo 11 saac habeenimo, umaa lagu ogolay inaad telefoonka aad isticmaasho. Xilligaasna hadda qof saaka erarooti soo kacay oo shaqeynayo, xilligaasna social media waxyaalahaas inuu suuxdana shaqeyn laga rabo ma awoodo. Marka ninkaas yarkaas sidaas ku sugan yahay run ahaantii, wixii iga ilmeysiiyey oo markaan filiga taagana iga ilmeysiiyey waxay tahay cunugaas yar oo 20 jirka oo da'daas jira oo maanta hal maalin hataa inuu ka qado oo mise uu ka jabto shaqadiis uusan rabin, sababtay tahay wabalka kalix oo inuu waalidkiisa wax u dir oo barika maalinna haday arkaan oo magacaada dhahaad intuu meel soo fadhiisto uu dhaho saasana waalidkiisa arko la dhihi waa naga dhibaatay. Waxa uu taraayo mise asagaa dhammaad uu ku jiro dhibkaas uu ku jiro wax loo ogsoon yahay daa cunto badan. Asalkayga horta maa maliyad aad baan jeclaa, asal waan daawan jiray, weli waan daawadaa. Waxaana iga soo jiitay waagi ee Queensland la hadli jirtay ee dhijirta waan taageraa dadka ayada koleyto. Dadka way isbedeli karaan, fikradahooda way bedeli karaan, balse clip ee Fuad Bloomaker wax kaga sheegaysay ayaa waxa ka sheegtay wax mala aday Fuad Bloomaker uma dhaxayo aniga ayada waxay doontaa ku sheegta. Laakiin inaysa soo fadhiisa lagaroona nin maatay naag maatay waxaan ku sheegay ma aqaan waxyaalahaas camal anaga maalin walba inay lasoo tabataagnaa. Runaantii waa arrin aad iyo aad وحنو بعض السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.